انها ما ملاك. نورالي يتيم ايانتي اادو مشي وانتي اي لكيد وبدكي لدشينا اي لو اردياني ما اسكي موسكا لشيدي عربا اينتينو ما اسلانتي قبطيبا مدحيه دواتكا ما هنقولي قانو دلولنا وركيد عانا تقينين واسيدي اردين ورانبا واناركا يا ايو ايانتي اان امولاي وانتي اي لكيد اانو قوينا دكتور حالة ديدو اوغادا يبال اانو قوينا دكتور اي لكينا ولا دكتور شنو يا كلمه ان كلمه الناس كما سيسي ما يا دكتور ايام عير بكوتي اي ناس كما ديدو انا وانك غسيه كل شاو يستني منك مو هرسه ايه تاهلي مين ودي شين المهه اه والله ee iyaga soo celinaya caanaha oo macmiir oo yeey ayaan ku dhawaay caanaha magacood maamulki intee la siiyaa doktore ee markoo la sheeyay 6 bilood ilaa sanad ilaa 3 sano waa la siin kara doktore caanaha anaga oo macmiir hay hay caanaha maamulka anaga oo macmiir hay anaga oo macmiir yaa balaa ubad kayn u dhalaynaa wax dhalaanka la siiyo dhuniyo dib u qaato naaska hooyo u dhaama daayaha lama saarinay dhahayaan iska dhaafay mid kala dhinac taalo naaska hooyo ku dhawo iyaga u dhigmaye magacooda dhageysu waanaha maamulka habeen ku dhashiya dhalaanka kii 6 bilood iyo ilaa ma sanad koodan caana uu dharqanaayo caafimaadkooda la dhawrayo u dhisaayo jirkiyo dhaqso uu koraayo sida dheeman talulka ay dhalaasho dushiisiyo haddii aad mar la siiso dhaayuhu ay ku farxaano dab ahaan lagu naaxo waa caanaha maamulka dhaqso oo u macmiil caanaha maamulka.